gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo ah dhisme casri ah oo lagu soo kordhiyay xarunta baarlamaanka Soomaaliland sida warbixinta warkaasi uu ku eegayo wariye Maxamed Cumar Daariq gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Suleyman Maxamuud Aadan oo weheliyay gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa xariga ka jiray dhisme casri ah oo laga hirgeliyay xarunta baarlamaanka Soomaaliland waxaan casriga ah oo ay dhistay shirkadda dhinaca dhismaha ee Soomaaliland Najax Construction ayaa noqonaya mid ka kooban library iyo waliba cafeteria waxaana kharashka dhismaha iska kaashaday dowladda Soomaaliland hay'adda Aweba iyo waliba shirkadda Najax Construction oo iyaduna kharashka dhismaha ku darsatay qaybteeda isla markaasina hirgelisay dhismaha quruxda badan waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada waad iyad baan nimanka ugu shirkadaha ugu mahadcelinaya iyo hay'adaha waxa kale oo aan iyad ugu mahadcelinaya laabareeriga maanta baarlamaanka loo furay waa maanta tacliintii baa imka halkeen maraysa weyn ognahay dadkii imka tacliin buu wada dhaqaaqay in laabareeriga la helo waa loo baahnaa runtii faa'iido weyn baan aad buu uga qayb qaadanaya tacliinta maanta kor u kacday aad iyo aad ba uga qayb qaadanaya runtii cid alla cidii hawsha ka qayb gashayba aad iyo aad bay u mahadsan tahay jeedinaya aad baan ugu faraxsanahay gurigan quruxda badan iyo laabareerigan naloo dhisay aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay waxay tahay mashruucan guna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cirro uu soo dhaweeyay dhismahan casriga ah ee laga dhisay xarunta baarlamaanka waxaan isleeyahay maktabadani waxay isku xidhi doontaa shacabiga reer Soomaaliland iyo baarlamaanka Soomaaliland oo ay ogaan doonto waxa baarlamaanku qabto waxa dadku u heli doonaa waqti inay eegaan hawlaha baarlamaanku qabto shuruucdu soo saaro halkan waxay ku akhri doonaan isagoo hard copy ah oo buug ah iyo isagoo electronic labadaba kombiyuutarna waa la dhigi doonaa waxa kale oo eegi doonaan taariikh badan baa la soo dhigi doonaa buug badan baa la keeni doonaa isaguna waxa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Najax Construction oo iyadu hirgelisay dhismahan casriga ah ee laga dhisay xarunta baarlamaanka Soomaaliland waxaanu ka warramay qaabkii ka shirkadda ahaan ay u dhiseen dhismahan isagoo ka hadlayna waxa ka mid ahaa hadalladiisii ishu qabanaysa Soomaaliland maanta waxa ugu badan waa dhismayaasha waxaana fuliyay shirkada fara badan Najax waa mid ka mid ah laakiin waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa kalsoonida ay dowladda iyo shacabka iyo hay'adaha wadanka joogaaba ay runtii yahay shirkada Najax ku qabaan iyo muwaadiniinta guud ahaanba saxaafadana waa mahadcelinaynaa runtii ka warqabka ay ka warqabto waxqabadka shirkada Najax aad iyo aad baan mahadsantihiin maray jaamacaday ardaydeena ka soo baxaan iskuulay ka soo baxaan laakiin xirfadda farsamadu weli waxaynu u baahanahay kobcin waddanka oo dhan baa u baahan idinkana waa dareemaysa macalimiin baanu keensanaa dad ajanabiya wax noo bara markaanu ka maarannana waa celinna bishan waxaanu celinnay ugu yaraan lix ajanabiya markaanu ka maaranno ajanabiga waan isku celinnaa laakiin waanu u baahannahay macalimiin dadka wax noo barta oo xirfadda barta marka qof walba waxaan filaytaa inaanu waxnagu eedsanayn dowladda way adeegsataa aqoonta iyo xirfadda ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Suleyman Maxamuud Aadan oo soo dhaweeyay dhismahan laga hirgeliyay xarunta baarlamaanka isagoo ugu dambeyntiina xariga ka jiray dhismahaasi maanta waxaynu ku ducaynaynaa gudigeenba oo furayna laabreerigii iyo hoolalkii ka harsanaa dhammaystirka labada gole ee baarlamaanka maxamed cumar cabdullaahi maxamed daariq kalsan tv hargeysa